bakula siya kay Nina, UDM, Ulit ni BDF, kaftaas atin ng lakawaysa. Karani go ngaabe ne yuxtan aan geeska mar waxaan gabay gaaso dhahay maana dadna go'day duwadi waa guhaade dad guulay in keenana talo gacanta is qabsada guushina hore aan u gaarna Cabdi Wahab Barre Cilmi oo ah musharax u taagan jagada golaha wakiilada deegaanka Neebooy ayaa xaflada galabka ka qabsoontay xafiiska UDM waxa uu sheegay inuu ku soo biiray tiim Magda Maka ee uu hoggaaminayo Maxamed Aadan Qaliif oo ah musharaxa barasabka ismaamulkani Mandera oo ku tartamaya tigidka xisbiga UDM kulankani oo ay ka soo qayb galeen dhammaan musharaxiinta tiim Magda Maka ayaa u sheegay Cabdi Wahab inuu ku soo dhawaado tiimka ayna garab taagan yihiin waxaana hadaladooda ka mid ahaa sida tan intoo keenay halkan iskugu imaaday ma maqlaysin annagoo ka tashanayna danaheen markaan ogo hanhan ayaa jirti laakiin markii waqtiga runta la gaara anaga ciddigoodii waxaan ku aqaanaa in hal dhinac isla marna soo ma haddana waqtigii la gaari hal dhinac aan soo marni duqo walaalayaalkeen oo naga maqnaayo hanhanta lagu hay ayagan dhinacooda hanteena ay jirti maanta waxaa dhacday inaan isu imaano isku soo baxno wada tashanno oo hal meel isla marno marka waxaan rabaa inaan aad soo dhaweyno inaan aad soo dhaweyno walaalaheen oon dareensaneen in ay dhinac naga jiraan haddana ciddigoodii meel maba kala jiraysa hataa Mandera North ku lahaa amana ay dhinac naga jira markay soo dhawaad waan ugu soo darsami doonaa insha allah markaan halka degoodii waxaas ballan ku galay in aad soo dhisi meja bashiir oo Mandera North ah taas shaki ma ku jiro shaki ma ku jiraa haddana talka degoodii go'aan inaas ku gaarin dhibiti gaabanaa inaas dhisi shaki ma ku jiraa oo UDM ah ballan waa soo ma waxaayeele cidda gara iyo cidda kale oo walaaleen oo reemurul iree mandheeraydaan UDM iskugu tagnay ballanta waxaa waaye cidda degoodii anaga kuruna siiya annagana cidda gara waxaan dhahnay kuruna siiya cidda walaaleen murulna siiya halkoo meel aan ku wada guranno markaan anaga qiyaano ma naqaana haddii aan dad la heshiini kurihii aan ku ballanay waa siinaynaa soo maha ayagana waa na siinaayin dowladda saas ay ku soo gelay waxaan u mahadcelinayaa qaraabaday dadkii qaraabada ahay oo UDM ku soo biiray oo ka soo tagay nimanka la dhahay Jubilee iyadoo dadkii ugu leh qaraabo yihiin oo dadkii tiibka ku jiray dadkii tiibka ku jiray qaraabo yihiin dadkii maanta UDM looga imaaday oo ciddii looga imaaday waa maatii ninkii Cabdi Wahab ahay tiibka aswati waa maatii waxaa kaloo idin sheegaa nimanka la dhahay UDM waxaan idin sheegaa MCA-gii maantaas imaaday Nooboy waxaa la rabaa wali imaaday oo been lama rabo maanta waxaa rabaa Cabdi Wahab maalinta horta ballan fulbarka la sheegay ballan aan galay dagoodii horena ballan galay Nooboy qabiilo badan aan u dhigtay Google oo dhahay waan rabnaa cidda midamaalaa dhahday annaga dagoodii horena dhagalo reeb waaye si digoodii nidaamku asu ahaa xogoo dhalle wax yar ay gadaal ay ka soo baxeen hadda maanta shulq waa waayay maad ciddi markii waxaan rabnaa kursigii Nooboy inaan soo dhisno marka insha allah bidillahi tacaala Cabdi Wahab sida hormaa waa ku qaadnay geeli aba xog markii geeli iskala arku oo laad dadkeega dayay ma hadda karo maanta kala Cabdi Wahab oo talka
محمد موسى الله وورد كان أنا هذا كجرو كتاعنا يا سكتاعين يا وأنا سلاش غينا هذا وحكي ما نريو ديم رالي أنا أسرق جاري أنا سلوا ذن جاري كان محمد موسى إسكالي شو ما كمدقنا هذا ونمينا وترتمينا لكن هذا وكمدقنا حلو بهاي مركز تكينا يفهمان حزب كان نين كان هذا الجبلي أس أول ور لش غين جري أوس كسر تجي oo UDM la shaqeynaya cadawtnimo kama dhigna aniga dadka xisbiga UDM ku jiraan kamid tahay oo noo arimooda zaid ugu shaqeeyaan kamid tahay waxaan rabaa horto abtigay inaan soo dhaweeyo oo UDM ku soo dhaweeyo waa kula shaqeynayna dowladiye arinta arayta meesha preska ka hor howlo badan ka horay أنا ما أتعلن يا أبتقي حاج محمد برا أبتقي واس محمد واس برا أبتقي محمد كده حاج عبد الله وذي عشرة تنو عدري أبتقي نينك كم عنك على يرت محمد نور أبتقي كل وين ما أتعلنا وحرمنا نينك عن إسماعيل واس كتاعين يا أصحابته نينك عن نبو يا كتاعين أنا جوتي كان كتاعين نينك عن جوتي جاس كتاعين وحنا هني حزب كان UDM صدّن MCA كجرت أفرتن إيشن MCO كلاً ولا شقيا. نينك أنا أفرتن إيشن تاز MCO أسكن من دقناه. أفرتن إيشن تاز MCO. محمد موسى تيمان وين؟ أفيليت MCO سال له. أفيليت دعوة هو الحزبي. هو محمد ولا شقيا ثاغير سن. النجا محمد آذن خليف دولة داس وجامينا يعني سينا UDM. حزبي جاز مضحكي نينك اللي رها علي الروبا وحكو حجنا نوي ولكن مجبشير وحرمنا النجا دوودية وحأم علينا عدنا رياب تيجي يا ونتك سا يددي روك على جري سوما أيه كان هاد مانت وانا لي وانوي ما ذي سوما وانوي ما ذي سوما وحرمنا نمك علينا الله شقينا ونسود وينا oon maxamed aan khalif in line up ki UDM aan soo dhisna MCS ka anaga waxaan balan qaadeyna ama dadka UDM aan balan qaadeyna ninkaan inaan la shaqeynayn ninkaanay inaan la shaqeynayn waxaan ka codsana cidre abey dugoodiye xisbiga UDM ha la soo dhisa ninkaan abduhamna aan soo dhisna taas miskoob garan yaa gacanta kor u taaga haday warka saas jiraan ugaan Soma sidii la shay xisbi oo hadisay waan soo dhisayna ma sha Allah ma taa noomar ama dadan khalif iyo illa indiga ina soo dhisna soo gala insha Allah waxa la dhisayna Soma soo balan ma
waxaan ka codsanaa neeboy markii arinta xisbiga soo bilowdin magaca Cabdiwahaab Barre Cilmi ana la doomar hadda biriyaan markaan xidaw ku wareegayn aan xaafada gelin maamuli kooyro edelke oo UDM yar taageersan markaan xaafada galno neeboyan ka socdaa la waakeedii Cabdiwahaab Barre eda isha masar heli gaal u joosnay waakeedii gelin hadda waxaan ku codsanaa hadu aan igu qosnaa markan xafada soo galna in insha Allah iridna warkeen soo dhawey ala dhisa neway word waa ogtiin dibkay soo martay neway word dad kare neway dunyeed waan igu qosnaa xisbi iyo neway in la kala saarto ani insha Allah waa soo dhisa dawladan waa balan waa dhiseena way nu soo galisa insha Allah intina meesha uu joogto iyo intii kama qono kala saan hal doodo wada dhisayna aarna neeyo inoo soo dhistay inshaallah balan miya soo balan ma ana inshaallah waxa isku deena ana waan wada imaanay wax nagama qan malahan inta kala si leedihiin ma maqleysiin hadda soomaalida kala waan in la kaambin gelinaa hadda ragana iyo UDM ay la socdaan way la soo kaambin gelinaan aan waa la kaambin garna balan waa dawladda soo dhisayna inshaallah laakiin arimaan MCA arintan MCA ga ku soo noqonay aan idin ka maqli magac kale magacayow isku ognay magacayow magacayow ma santin.